garoonka diyaaradaha degmada xudun ee gobolka sool aan booqasho ku gaannay galabta waxaa ka muuqdaa dayac iyo burbur xoog leh kaasoo saameeyey garoonkaasi garoomadu waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada aasaasiga ee bulshada sidoo kale waxa ay fududeen socodka gobolada degmooyinka dalka garoonka degmada xudun oo ka mid ahaa garoomadii shaqayn jiray xilligii dowladdii hore ee soomaaliya ayaan hadda fadhiida muddo ku dhow soddon sano bulshada ku dhaqan degmada xudun ee gobolka soola weli kuma baraarugsano in garoonka dib loo furo sidoo kale garoonka xuduun international airport ayaa la kulmaya caqabado isdaba joogo oo aan dhammaad lahayn lamana garanayo xiliga ay ku eg tahay caqabadaasi halkani waa garoonka degmada xuduun oo wajahayo caqabado waaweyn waxaana ka muuqdaa dayac iyo burbur xoog leh iyo wax yeello garoon waa anigu ah maxamed maxamud cawil kawte degmada xudun ee gobolka sool